waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada xalqad gaar ah oo ka mid ah barnaamijkeena Xogside. Maanta waxaan dul istaagaynaa dalka Kenya oo ay ka socoto doorasho guud oo codbixiyeyaasha dalkaas ay ku dooranayaan madaxweyne cusub iyo waliba jagooyin badan oo kale. Waxa magaaladaas jooga Nairobi, waxa magaaladaas jooga iminka mas-uuliyiin ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland oo halkaas u jooga inay indhaindheeyaan oo baleegaan waxay ka balan karayaan habka ay u socoto doorashadaas. Sidoo kale waxaa magaalada Nairobi ku sugan Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha iyo maamulka jaamacadda magaalada Burco oo inooga warrami doona doorashadaas iyo sida u socoto. Professor, ku soo dhawo CBA TV. Aad baad mahadsantahay Cabdulaahi, waan ku dhowahay CBA TV, waana ku mahadsantiin. Marka koobaad, Professor, waxaad warbixin kooban inaga siisaa doorashadan guud. Waa maxay doorasho guud? Maxaa lagu tartamayaa? Maxay codbixiyeyaasha dalkaasi kala dooranayaan? Doorashadan guud waa doorasho uu dastuurka dalka Kenya uu jideeyey oo 50 sanaba hal mar la qabto, khaasatan weliba uu sii cayimay bisha August 30th, bisha August in doorashada la qabto. Waxaa ku tartamay 6 kursi ayaa lagu tartamaa, oo ugu horreeya madaxweynaha, aqalka sare ee wakiilada, aqalka sare iyo wakiilada, qoondada haweenka, golayaasha gobolka, iyo weliba guddoomiyaha ama bara saabka gobolada. Marka 6 kursi oo isku maxaytay goob iyo isku goor la qabto ayaa doorashooyinkaasi ay qabtaan. Qofka muwaadinkiina waxa uu doortaa xubnahaas iyo kuraastaas oo dhan ayuu doortaa. Hal mar oo keliya ayaa sanaaduuqda 6 sanduuqba laysku dubdhigaa, islamarkaasna waraaqo kala duwan oo ay ku qoran yihiin dadka ku tartamaya kursi kasta ayaa loo dhiibaa qofka muwaadinka. Cidda uu doonayo ayuu u calaamadayaa oo uu goobtaasi ku doortaa. Marka doorashadaas saas ayay sansaankeedu u dhigan yahay. Marka dhammaan kuraasta iyo jagooyinka la doorta ee dalkaas halkaa mar baa lawada doortaa, miya? Haa, fursadda keliya ee runtii ay dadku haystaan waxa weye halkaa mar oo keliya la doortaa. Ma jirto doorashooyin sida Somaliland loo kala qabqabto soo noqnoqda oo waddanka geliya maxaytay dhaqaale curyaamis iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo kadeed. Ma jiraan doorashada hal mar oo keliya la qabtaa. Dhammaan dadka oo dhammina halkaa mar ayay u tartamaan oo 50 sanaba ay qabtaan ama ay galaan. Waa si fiican. Waxaan ognahay Kenya doorashooyinkeeda dimuqraadiyadoodu inay ka mid tahay tan kuwa ugu wanaagsan Afrika, gaar ahaan gobolkan aynu ku noolnahay. Soomaalilandna ay doonaysaa inay wax badan ka barato, maadaama iminka joogaanba qaar ka mid a mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Adigu aragtidaada maxaad odhan lahayd Soomaaliland waa inay ka barataa ama ka dheegataa dalka Kenya iyo habka u qabto doorashooyinkooda? Doorashooyinkoodan 3 qodoba waaweyn ama aan idhaahdaba 4 qodob ayaa runtii aan isleeyahay waa casharo aad u muhiima oo u baahan yahay in laga qaato. Midda koowaad waxa weeyaan daahfurnaanta Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Marka ka hadlayno daahfurnaanta, runtii waxaan ka eegaynaa sida xogta loo soo gudbinayo iyo sida ay goobaha codbixinta, goobta codka lagu tirinayo, iyo goobta Komishanka Qaranka qaraarka ugu dambeysa laga soo saarayaaba ay ugu sahlan tahay warfadiyaanada maxaytay ka howlgala dalka Kenya iyo warbaahintaasi inay u helaan maxaytay si xor ah oo madax bannaan ay u heli karaan goobahaas oo aanay cidhiidhi caburis iyo in laga hor istaago midnaba aanay la kulmahayn. Taasi oo sahashay in ay dadka maxaytay dadweynaha reer Kenya ay si sahlan u helaan xogta iyo macluumaadka ku saabsan doorashooyinka oo ay kala socdaan warbaahinaha kala duwan, kuwa daabacaada, kuwa dhegeyska, iyo kuwa muuqaalkaaba. Waxaa kaloo iyaduna qodobka labaad ee isaguna muhiimka waxa weeyaan Komishanka Doorashooyinka marka la eego maxaytay ciidamada ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudahu waa ay ka madax bannaan yihiin xukuumadda iyo xisbiga markaa talada haya. Si dhexdhexaada ayaa ay ugu shaqaynayaan doorashooyinka, waxaanay la shaqaynayaan Komishanka Qaranka Doorashooyinka, uma adeegayaan xukuumaddii ay ka tirsanaayeen. Wax allaaliya wixii maxaytay doorashooyinka waxyeelaya iyo wax allaaliya wixii ammaanka iyo nabadgelyada dalka waxyeelaya oo keliya ayaa ay ku foogan yihiin. Markaas taasina waa qodob kale oo runtii laga faa'iidaysan karo ama laga baran karo in ay hay-adda maxaytay ammaanka iyo
arrimaha gudaha qaabilsan ay u dhaqanto oo ay qaadato. Qodobka kale laga qaadan karo wax weeyaan xagga marka laga hadlayo fiiga iyo maxay tahay lacagaha ay bixiyaan musharaxiintu, marka la eego dadka madaxweynaha u tartamaya waxa laga qaadaa $1,700, dadka xildhibaanada u tartamayana waxa laga qaadaya $400. Waa lacag yaroo kooban marka dhinac la eego, oo qofka doonayo damaca leh hunguriga ka hayo inuu ummadda hoggaan u noqdo uu iska bixin karo. Marka meelahaas waa meelaha runtii casharada ugu muhiimsanaa ee laga baran karo. Dhinaca kale marka la eego xagga taa waanu iman doonaa dhanka kale, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan yar dul istaagno arrinta daahfurnaanta. Waxaan la socnaa iminka doorashada natiijadeedii oo hordhaca inay warbaahintu si toos ah soo tabinayso, tusaale ahaan welibana heer goob doorasho la odhanayo 400 cod baa yaalay, 200 murashax hebel baa helay. Tusaale ahaan arrintaas say u suurto gashay Cabdilaahi Walaal, waxay Komishanka Qaranka Doorashooyinka waxay sameeyeen dhammaan xogta doorashooyinka ee goobta ka imanaysa ayaa lala wadaagayaa xarumaha warbaahinta. Warbaahinadu waa warbaahino runtii shaqaalo aad u fara badan ayay xilligan kala qortaan si ay u tiriyaan, isla markaasna muraayadaha telefishinada iyo wargeysyadaba si toosa loogu qorayo natiijadii musharaxiinta madaxweynaha iyo bersentka ay kala marayaan si joogta. Sidoo kale waxa ay Komishanka Qaranka Doorashooyinku resultka isla xalay 72 saacadood kadib 77% ay geliyeen serverka ama website ay leeyihiin Komishanka Qaranka, oo xitaa cid kasta ama ha noqdo qof tartamayay ama xisbi ha noqoto ama wariye ha noqoto uu si sahla u heli karo xogtaas, isla markaasna uu halkaas uu ka xisaabin karo. Waxa kali oo dalka todobada cisho la sugaa waxa weeye in si rasmiya ay Komishanka Qaranka Doorashooyinku ugu dhawaaqaan natiijada kama dambaysta, laakiin immediately imikaba dad badan ayaa sii haya maxsuulkii iyo natiijadii doorashadooda kursiga ay ku tartamayeen. Qaarkood ay isu sahanbaleeyeen, qaarkoodna ay u muuqato in ay ka niyajabeen inay sii tiriyaan codadkaas. In doorashada natiijadeedii si iska soo daba dhacaysa marba in yar la helo natiijadeedii halka ay marayso si toosa loola socdo, taasi wax khalkhal amniya ama dhibaatooyin kale waxba ma sababin miya? Walaalay, waxay sababta ma jirto, dadku si degan ayay ula socdaan macluumaadka. Waayo sababtoo dadka markay xog saxan oo sugan ay helayaan waxa ay qayb ka noqotaa xasiloonida iyo nabadgelyada ilaalinta iyo deganaanshiyaha. Marka qayb weyn bay Cabdilaahi arrintaas ka qayb qaadatay doorashadan guud. Waxaa ugu sii muhiimsan tan madaxweynaha oo ay ku tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka iminka jooga William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Odinga. Arrintaas waxaa la sheegay in iyaduna ay xiisad gaara leedahay oo barnaamijyo iska soo horjeeda oo aad dadku u kala raaceen lagu tartamayo, bal taasi noo faahfaahi. Runtii marka la eego iminka doorashadan Cabdilaahi, waa afartii sano iyo weliba 5 bilood ugu dambeeyey loolan aad u adag bay wada galeen xayatay xisbiyada ama laba isbahaysi waaweyn oo ku tartamayay kursiga madaxweynaha oo leeyahda UDA oo hogaaminayo Ruto iyo Azimio oo hogaaminayo Odinga. Markaas marka la eego sida ay sheegeen Komishanka Qaranka Doorashooyinku, doorashadan iminka 3 shalay la galay waxaa dadka isu diiwaan geliyay waxay ahayn 22 milyan oo qof, laakiin waxaa codeeyay 12 milyan iyo 600 cod bixiye. Arrintaasi waxa ay muujisabay leeyihiin inay jiro hoos u dhac weyn oo ka muuqda cod bixiyaasha sanadkan codka bixiyay. Marka la garab dhigo doorashadii 2017 oo ay leeyihiin 179 ayaa dadkii isu diiwaan geliyay inay cod bixiyaan xilligaas foodka bixiyay oo lagu qiyaasay 19 milyan iyo 600 kun oo qof. Marka la eego loolankoodan adkaa, runtii waxay ku doodayeen oo ay ka muuqatay in ay barnaamijyada xisbiyadooda ay xoogga saarayeen labada isbahaysiba oo weliba 3 qodob oo aad u waaweyn oo nolosha dadka muwaadiniinta reer Kenya taabanayay, oo ay mid ka mid tahay maceeshadan qaaliyowday dunida oo dhan saameysay, shaqo la'aanta, iyo weliba musuqmaasuqa oo astaan weyn
oo muuqata ka ah dalka Kenya ayaa ay ku ololeynayaan oo runtii qayb weyn ka ahaa. Waa si wanaagsan dhinacyadaas aad soo taabanay waxa weeyaan kuwii tognaa ee wax laga baran karayay. Dhan kale ma jiraan galdalooyin ay doorashadan Kenya leedahay oo ay tahay in laga taxadiro oo Soomaaliland tusaale ahaan ay tahay in iska ilaaliso? Runtii waxa weygii ugu dambeeyey Cabdilaahow ka muuqatay ololahooda in si cadowtinimo ay isu weerarayeen oo inta la iska laabay barnaamijyadii xisbiyada ee markii hore lagu ololeynayay loo jeestay in si qof qof ah laysu weeraro oo weliba utun hore iyo maxay ahaytay arrimo tolaysiya laysu adeegsaday. Taasi waxay aan filayaa inay qayb ka noqotay in ay dadkii socday isu diiwaangeliyey in ay codkan ay bixiyaan ee 20 milyan ahaa ay hoos u dhacaan. Waxa kaloo isaguna runtii nuqsaan ahayd oo iyaduna qayb ka ahayd in gobollada runtii loo yaqaano buuraleyda Mount Kenyatta oo ay qabaailkii waaweynaa kasoo jeeday madaxweynayaashii hore Kikuyada iyo Luwadu ay ka tirsan yihiin aanay aad u codaynin, oo arintaasna ay runtii ay muujinayso in maxay ahaytay ay u arkayeen iminka inaanay dadkan tartamaya maxay ahaytay wax maslaxada oo gaar ah aanay ugu jirin. Marka loo la barbar dhigo faaliska ama maxay ahaytay dooxooyinka iyo banaanada dadka ku dhaqan oo iyagu iminka ay codkooda aad u sarreeyay, marka runtii arrimahaasi waa arrimo runtii taban oo ama waa arrimo dhaliil ah oo runtii ay doorashooyinkan wehelinayay oo runtii la odhan karayo qaybay ka ahaayeen. Waxa kale oo runtii aad moodaa in ay qayb ka noqdeen inay hoos u dhacaan doorashadani in xagga dhalinyarada iyo dadka dabaqada dhexe oo iyaga runtooduna dan weyn aanay uga muuqanin dadkan tartamaya ama madaxweynayaashan ku tartamaya golaya madaxtinimada jagada madaxtinimada oo ay u arkayeen inay yihiin shilin 2-3 xal ay yihiin oo waxay isleeyihiin aanay jirin. Waa si wanaagsan Guntiyo gunaanadkii barnaamijka aan joognaa. Waxaan rabaa inaan kugu celiyo mar kale in mas-uuliyiin ka mid ah guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay joogaan dalkaas Kenya oo ay la socdaan doorashadaas. Maxay kula tahay arrimaha ugu waaweyn ee shaqadooda khuseeya ay kala iman karayaan dalkaas ama waayaragnimadii kasoo korsan karayaan doorashadaas ay iminka way jooga u ahaayeen? Maxay kula tahay 1-2 haddaad tiraahdeed arrimahaas? 1-2 Cabdilaah, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan horta qaabka ay doorashadu processka iyo jaranjarada iyo tallaabooyinkii qaadanaysay aad bay uga faa'iidaysanayaan. Waxay isticmaalayeen dalka Kenya Komishanka Qaranka Doorashooyinku qalab elektroniga oo dadka suulka gacanta loo saarayay, kaasoo qofka xaqiijinayay inuu yahay qof goobtan ka diiwaan gashan. Isla markaasna waxaa la bilaabayay 6 subaxnimo inay doorashadu bilaabanto ilaa iyo 5 galabnimo. Sidaas awadeedna waxa ay cilado fara badan ayaa ka dhashay maxay tahay qalabkii la adeegsanayay, kaas oo sababay xitaa qaar musharixiinta madaxweynaha u tartamaya inay 3 saacadood ay sugaan inay goobta ay ka codayn lahaayeen ay shaqeyso, ilaa iyo markii dambe Komishanka Qaranka Doorashooyinku ay go'aan qaateen in manual iyo bugaagta meesha taalla la isticmaalo oo lagu shaqeeyo. Arrinta meesha laga baranayo waxa komishankaas ay ka baran karaan waxaa ka mid ah qaabka shaqadu u socoto, maadaama dalka Kenya uu dal ballaaran yahay, 20 milyan oo qofna doorashada loo qeybinayo, sida loo qeybiyey, sida goobaha loo geeyey, iyo sida khaladaadka iyo maxay tahay ciladaha yimaada loo xalinayay. Waxa kaloo aad u jeclaystay oo xiiso badan lahaa dadka marka ay goobtu ciladu ku timaado, waxa dadku ay ahaayeen dad aad sabir leh oo dulqaad leh oo iyagu dhageysanaya maxay ahaayeen talooyinka Komishanka Qaranka Doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay ma jirin wax qalalaasa iyo wax buuqa oo goobta ka dhacay, kuyuuga sidii loo taagnaa ayaa loo taagnaanayay. Waxa kale oo runtii muhiimad weyn ah oo runtii in laga barto ay casharada tahay in doorashada lagu qabto waqtigeeda, oo runtii arintaas ay tahay arinta ugu wanaagsan waa arinta nabadgelyada, xasiloonida iyo maxay ahaytay dalka horumarkiisaba qayb weyn ka noqonaysa. Waxa runtii mar aan la kulmay shalato qayb ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland iyo howlwadeenno xagga farsamada oo wehelinayay, wejigooda waxaa ka muuqatay in ay dareen weyn iyo kalsooni ka qaateen inay doorashada Soomaaliland ay qaban karaan
muddo kooban ay ku qaban karaan. Runtii arintaasi waxay dhiirigelisay inay naga soo afjarto buuqa iyo xasaradan iyo dhaqankan xun ee mudukrursiga ee had iyo goor Soomaaliland kusoo noqnoqda maxay tii ina daashaday iyo weliba xitaa doorashooyinkan hagaasiyay dhaqaalaheena iyo maxay tii nolosheena intaba. Waa soo wanaagsan war farxad le weeyaan in commissionkii doorashooyinka mas-uuliyiinka mayd ee ay aad iyo aad ugu niyadsan yihiin inay doorashooyinka waqtigeeda ku qaban waqti yar ku qaban karayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Professor Axmed Muuse Ismaaciil. Intaasna daawadeel waxaa ku eeg barnaamijkeena xog sidee toddobaadkan intaynu barnaamijyo kale kugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa ammaan Alle.